ma ninkan aan labada riyaal ba isaga dhanka yimihiisu laba riyaal ahayn ayaa ku nacay oo kaa tegay adoo u yeedhanaya kaa dhaqaaqay oo kula hadli waayey adigoo ah inanta reerka maaragtay xaafadda ugu lacagta badan talomyaad la fool xumaatay warwar baaba gal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أدي أدي أد بنجي سوى دويني يا دمان ولا لها قيمة هي قايها لأي كحنا شانل كينا فاتمة منى شانل إن وقت والبخير كيسي بركة دي سيبر واقع دي سيان إلهي سبحانه وتعالى إذن كوضا بريايا ما أنت وحان إذن هيا قصة رنتي عبر قادة شبضان له qisadan waa qisad wuxoogay yar dheer soo waxaan idin kula talinayaa shaahiina amba kafeegiina amba maaragta biyo casiir kolba waxaad rabtaan nacabtaan inaa iska soo qaadataan oo soo diyaar garowdaan qisadan waa qisadaha aan ugu jecelahay qisadaha runtii waa qisad aad iyo aad aan u jecelahay aniga qalbigayga taabatay oo intaasoo goor aan ku soo cishcishto oo aan dhegaysto oo aad moodid inaanan ka dhergahaynba إن قصدًا يضع أورجنالة أو أف عربية أو شيخي كشيكيني عدكي استأه أي إن شاء الله هل كنا أكو أركيسان صوركا هوستر واحد يدين سو قلين يا ماركتاي إن ديسكريبشن بوكس كهوستا فيديو كهوستي سو واحد يدين سو دقا يا لينكيجي سو داوتان فيديوجي أو عربية إن مدة كلا فيديو يدا سيدان أو كلا مرول بقان فيديو سو قادنا يو وحن هوستا كو سو قرا ayn linkiga si qofkii raba inuu toos u daawado qisada iyadoo carabiya uu u daawado in marka qisadani wuxuu yiri sheekhan ka sheekeynay qisada waa sheekh Saudiya in wuxuu yiri waxa ii yimi wiil dhalinyaro ah 12 sano ka hor buu yiri videogana muddu ku jiray runtii YouTube-ka laakiin wuxuu yiri 12 sano ka hor ayuu wiil dhalinyaro ii yimi wuxuu igu yiri buu yiri إن شيخو وحا أن أهابو يري نن يبها عباداتك هنتي أن كو في عنين مارت العابدك كو في عنين العباديسي كو في عنين أو سلادة مارت أن إلى لنن أم بسلادة أن تكنشرين سيدوك لوحا أهابو يري نن خمرقة إيا مخدراتك أم بماركت إن دروغة إيا وحيابها ماندورياشا استعمالة صاحب يالبا حنبولا هانين كاني يعني نولو حكو تشري هنتي أضق انت waxa uu si ziyada ah bilwadaha iyo cibaada la'aanta in waxa uu si ziyada ah buu yiri faqirnimo aad baan maaragtay aan u ahaa qof faqira oo aan maaragtay hanti lahayn oo aan maaragtay wax badan haysan kadib wuxuu yiri in waxan iska ahaa buu yiri qof nolosha iskaga nool marka wuxuu yiri habeen habeenada kamida ayaa gurigeygii baan imi buu yiri iyadoo caailadiisi marka waalidkiisi iyo dadkiisi ay hurdaan wuxuu yiri gurigi baan soo galay wuxuu yiri waxa weeyaan wax xilligaasi habeen barka maaragtay habeenka marka in saacadaha fajirka ka horeysa thuluth al-akhir saddex qaybood qayb hadii habeenka loo qaybiyo qaybta ugu dambeysa ee marka saacada yar fajirka ka hor salaada subax ka hor ayaan imi buu yiri xilligaasa uu soo hoyan jiray ninkani marka wuxuu yiri xilligaasaan imi guriga wuxuu yiri waxaan iska ahaa qof iska murugaysan habeenka aad iyo aad iyo aad bu qalbigaygu maartay niyad jabba marka ay haysay wuxuu yiri waxaan galay inaan naftayda markaan qolkaygii galay ee soo xidhay ayaa wuxuu yiri naftaydii la fariistay wuxuu yiri waan iscanaantay wuxuu yiri waxaan isiri waniyo intee ileeg baad ku jiri kartaa nolosha sidana maxaa kuu diiday goormo ayaad noqon doontaa sida walaalka hebel oo kale goorma ayaad noqon doontaa sida inanka jaarkiina ee hebel oo kale goorma ayaad noqon doontaa ninka masaajidka maaragtay imaamka ka ah sidiisoo kale goorma ayaad u noolaan doontaa wuxuu yiri qoomamo badan iyo murugo badan ayaa qalbigayga galay wuxuu yiri anigoo xaaladaa ku jira ayaa waxaan maqlay allaahu akbar wuxuu yiri waxaaba loo eedaamay eedaankii salaadii subax wuxuu yiri ninkani eedaanka mar walba maqli jiray wax dareen ahoo gaar ahoo aan maaragtay dareemi jiray ma jirto laakiin wuxuu yidhi salaadana dee waaba kanaan tukanin laakiin wuxuu yidhi markan eedaankii si gaara ayuu qalbigaygu u taabtay sababtoo ah wuxuu yidhi anigoo naftaydii la fadhiya oo fikirayo oo murugaysan ayaa wuxuu yidhi oo isqoomamaynaya oo nolosha taneen ku jiro aan nacay ayuu wuxuu yidhi eedaankaasi maaragtay kusoo beegmay wuxuu yidhi eedaankii markaan maqlay waan kacay in ilaahaydi karaameeye wuxuu yiri waxaan galay in musqusha wuxuu yiri waan soo maydhay wuxuu yiri waan soo maydhay wuxuu yiri markaan soo maydhay ayaa wuxuu yiri aan weyse qaatay waxaan xidhay buu yiri khamiisyadayda ka ugu quruxda badan ayaan xidhay buu yiri khamiisyadayda kii ugu quruxda badnaa markaan xidhay buu yiri in cimaamadaydina madaxaan ku xidhay buu yiri wuxuu yiri waan baxay wuxuu yiri masaajidkii baan tegay wuxuu yiri ilaa nin masaajidka gala oo lagu yaqaano inuu masaajidka salaadaha ku tukado ma ihiye
mar aliyan markaan saa u soo galin ba muslimkii masaajidka ku jiray saa ay soo wada eegeenay yani indhahoodii sidii waxay is waydiinayaan isleeyin ma ninkii hebe aha ayay yimi subhanallah ayay si dhahdeen kadib wuxuu yiri in dhawaan foorarsaday waxaan iska eegay buu yiri indhahooda ayaan iska ilaalinay buu yiri wuxuu yiri marka kadib waan fariistay waxaan akhristay kitaabkii quraanka soo qaatay buu yiri quraankaygii ayaan iska akhristay buu yiri wuxuu yiri ana quraankaygii akhrisanaya aya wuxuu yiri iqaamadii salaadii la iqiimay wuxuu yiri waan kacnay salaadii baan tukanay wuxuu yiri markaan salaadii tukaday aan salaadii wuxuu yiri aan horta salaadii galay ayuu wuxuu yiri sheekhii uu akhriyay aayadda qur'aanka ee leh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم آيات دامر كان مقلي بو يدي أيا وحو يدي قلب بقيقة وحق قلي بو يدي درين بضن يعني سبحان الله آيات داس وحي الله هاي كوا مركة أي يعني دم بقلان أم بفاحشة يعني دم بفولح مركة قلان أم بنفتو دولمان إن وحو يري إن فاستغفروا لذنوبهم إلهي مارك تدن بداف وكوي دي استدن بيضو دينو إلهي كدن بدا ومارك تكدافو مركا وحو يري آيات داس السيدي وحاني قد إتابان إسو حالة إذا كهد ليسا أي نقطي وحو يري دارين بضن باسيق إسيق غلي وحو يري إن كدبنا وان وان أوي بويتي مسالات دي بكو دح أوي وحو يري مركاس وحن دريمي يهدنا ويري فرحد بضن ayaan haddana dareemay wuxuu yiri aniga oo qoomama iyo maaragtay in ku jira haddana maaragtay xaalad yani in khashuuc badan ku jira oo murugo badan ku jira haddana farxad kale ayaan dareemayo aad u badan de inaan ilaahay u soo noqday farxad ah ayaan dareemay buu yiri wuxuu yiri waan ooyay waxaan dareemay haddana maalintii noloshayda ugu farxad badnayd inay ahayd wuxuu yiri marka salaadii aan ugu salaama naqsanay ama salaadii ka baxnay ayuu ninkii imaamka ahaa buu yiri in eegay wuxuu yidhi nin aad u caqli badan buu ahaa maasha allah wuxuu yidhi wuu ii kaadiyey wuxuu yidhi dadkii musalliyiintii markay salaadii ka baxeen masaajidkii ka baxeen ayuu ii yimi wuxuu igu yidhi buu yidhi hebelow xayaakallah yacni soo dhowow xayaakallah ilaahay ha ku nooleysiiyo weeyaan kelmadda macnaheedu laakiin waxaa loo isticmaalaa qofka marka uu marti yahay ee lasoo dhoweynayo amba maaragtay qof marka la marxabaysiinayo lasoo dhoweynayo ayaa maaragtay waa welcome oo kale ayaa loo isticmaalaa marka wuxuu yidhi xayaakallah hebelow xageed ka joogtay masjidkan halkeed ka joogtay hebelow waxaan kugu dhaarinayaa ilaahay inaanad mar dambe masaajidkan aanad sidaad maanta usoo gashay aad mar walba u timaado masaajidkan inaanad mar dambe ka hijroonin oo aanad ka yacni masaajidka ka harin iyo salaada ayaan kugu la talinayaa buu yidhi wuxuu yidhi markaasaan ku yidhi buu yidhi adigu igu ballan qaad inaanad iga harin adigu iga tegin imaamow yacni marwalba inaad ila xidhiidhid wuxuu yidhi waaye buu igu yidhi wuxuu yidhi telefoonkii baanu kala qaadanay wuxuu yidhi xidhiidh baanu ninkii imaamka a yeelanay wuxuu yidhi kadibna maalin labaadkii khamiiskii aan xidhnaa amba khamiisyadaydii ayaan jaray oon gaabiyey maalin labaadkii wuxuu yidhi haddana waxaan sameeyey buu yidhi haddana garkii baan la baxay buu yidhi marka wuxuu yidhi maasha allah waxaa noqday wax nin ku xidhan group maaragtay rag ah asxaabtii xumayd ee khamrigii iyo daroogadii wixii uu ka hadhay ninkani wuxuu saaxiib la noqday inamo maaragtay xagga diinta maaragtay ku fiican maasha allah oo meel guri isugu yimaada oo meesha isku wacdiya oo shuyuukhdu u timaado oo halkaa ku caweeya oo ilaahay isku xasuusiya qoladaasuu saaxiib la noqday marka wuxuu yidhi ninku aniga oo naxariista iyo nimcadaa galay buu yidhi ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi maalin maalmaha ka mid a in uu wuxuu yidhi toddobaad markay toobadaydii toddobaad ay kasoo wareegtay buu yidhi ayaa waxa ay la soo hadlay buu yidhi wiilashii aan saaxiibka la noqday ee dee inamadan diinta ku fiican maasha allah ayaa waxay yidhaahdeen niyahow noo kaalay waxaanu rabnaa inaad noo timaadid culamaa noo timi oo shuyuukh baa nala joogta markaa noo kaalay wuxuu yidhi waaye baan idhi waan labistay khamiiskaygii baan xidhay wuxuu yidhi cimaamadayda baan xidhay wuxuu yidhi cadar baan isku shubay wuxuu yidhi waan diyaargaroobay baabuurkaygii baan soo kaxaystay wuxuu yidhi markaa baabuurkaygii markaan soo kaxaystay ayaa waxaan hor imi guri ninkan waxaa degan xaafadiisa waxaa degan nin milyoneera oo lacag leh ninkaa lacagta lehe wuxuu uu ku jiraa isagii caa'iladiisu guri weyn oo qasri ah gurigaa weynee qasriga ah waxay leeyihiin markaa inan bay leeyihiin dhalinyaro ah inantaa dhalinyarada ihi labaatan jir weeyaan laakiin waxaan ka wadaa iyadoo isku daysay inay inamada isha soo jiidato ayaa baabuur qurux badan oo modeelka ugu dambeeyana
way wadataa marka xilligaa habluhu gabaabuurka gacanta kuma wadan jirin laakiin darawal bay day wadi jiray laakiin baabuur qurux badan oo kii ugu dambeeyay ayay saaran tahay kadibna inantani waxay ku faanaysaa in yani nimcadeeda way muujinaysaa laakiin naagnimadeeda dumarnimadeeda amba quruxdeeda ayay jeceshay inamadu inay soo eegaan ba jeceshay waxa u noqotay balwad bay gabadhan u noqotay inay inamada istusto dabadeetana wax kalama samayso laakiin mar walba ragga waxay isku tustustaa sidii wax show off samaynaya oo ay rabto inay raggu soo eegaan intaasun bay ka helaysaa wuxuu yidhi markaa gabadhanee waan ku riyoon jiray mar uunbay ma ku soo jaleeci waxaan ahay nin faqiira nin baabuur yaroo jajaban wata marka wuxuu yidhi dee weligeedba kumaba riyoonayba inay soo eegto wuxuu yidhi markaasaasaan iska ahaa berigii hore uu caasiga ahaa marka wuxuu yidhi laakiin hadda markanu toobad keenay inankani waa kanoo masaajidkii iyo salaadii iyo inamadii maaragtay diinta maaragtay maasha allah ku xidhnaa iyo kooxdanu saaxiib la noqday waa loo yeedho waxa lagu yidhi waar noo kaali maanta culama ayaa noo joogta shuyuukh baa noo joogay waaye buu yidhi waa kan u tegay baabuurkiisii markaa wuxuu hormaray bacdamaaba qasirgan ay jaar yihiin wuxuu hormaray oo dariiqiisii ahaa in albaabkii qasriga yacni gurigan maaragtay dadka lacagta lihi ay ku jiraan albaabkiisii oo weynaaye ganjeelka oo furan ayuu gaadhigiisii soo hormariyey wuxuu yidhi haddaan hormariyey waxaaba albaabka ku beegan oo maaragtay albaabka hortiisa taagan inantii reerkani dhaleen ee dhallinyarada ahayd wuxuu yidhi inantani waxay xidhantay buu yidhi dhar gaagaaban ayay xidhantahay xijaab ma xidhna dhar gaagaab ah ayay xidhantahay wuxuu yidhi haddana albaabka ganjeel amba albaabka maaragtay guriga hortiisa ayay fadhidaa wuxuu yidhi markaan gaadhigiisa usoo hormariyey ayaa wuxuu yidhi aan baabuurkii intaan istaajiyey ayaan gabadhii dhinaceedii saa u eega dhinacii albaabkii furnaa buu yidhi baabuurkiina waan hor istaajiyey buu yidhi wuxuu yidhi gabadhii markaasa waxay igu tiri buu yidhi kaalay wuxuu yidhi gabadhii baaba waxay ileeday kaalay bay ileeday wuxuu yidhi waan yaabay wuxuu yidhi waxaan iloobay inaan khamiis gaaban xidhanay wuxuu yidhi waxaan iloobay inaan toobad keenay wuxuu yidhi waxaan iloobay inay sunnadii iga muuqato wuxuu yidhi waxaan iloobay inaan inamadii wadaadada ahaa la ballansanahay wuxuu yidhi wax walba intaan iloobay baa gabadhan ii yeedhaysa buu yidhi ayaa dareen ii galay wuxuu yidhi kadibna yacni gabadhani wuxuu yidhi imalaha saddex bilood aynu wada sheekaysanno oo dabadeetana telefoon aynu si soo dirdanno kadib aynu ballanno oo meel heblaaye aan kugu ballamiyo oo sheekadu ma taagnaa iminka aan gurigeeda hormarayo ayay ileeday kaalay wuxuu yidhi wax walba intaan iloobay oo alla kacabsigaygii iyo towbadaydiiba aan iloobay ayaa wuxuu yidhi aan khalkhalay oon gargariiray wuxuu yidhi khalkhalkii aan gariira gacantaydii waxaa ku dhacday buu yidhi rekoordkii baabuurka rekoordkiiba wuxuu yidhi waxaa kasoo baxayba cod wuxuu yidhi rekoordkii markaa wuu shiday rekoordkii isagoon dareemahay markuu gacantii saas maaragtay ugu dhacday wuxuu yidhi waxaaba sheekhu akhriyaya aayadda leh acuudu billaahi min ashaytaan rajiim suuradda bismi illaahi raxmaan raxiim alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun yacni ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xuruuf alif laam miim ilaahay uunu ogyahay sirta maaragtay ugu dhaartay iyo xikmadda ku jirta axasiba annaasu dadku ma waxay moodeen an yutrakuu an yaquuluu aamanna in lagu daynayo un inay yidhahdaan waanu ilaahay waanu rumaynay miyaa lagu daynaya keliya waanu rumaysanay ilaahay waanu rumaynay keliya in lagu daynayo may dadku moodeen bay aayaddu leedahay wahum laa yuftanuun ayaga oo fitnad la tusahayn marka qofka bani aadamka waa in fitnad iyo imtixaan la mariyo taas ayaa muujinaysa iimaankiisu heerku gaarsiisan yahay aayaddaasu dareemay uu maqlay idanku wuxuu yidhi aayaddu si toosa aniga ayay qalbigayga u taabatay aniga ayay ila hadashay waxaan dareemay buu yidhi inay tahay warqad amba risaalad amba message iiga socota fariin aniga iiga socota ilaahay subxaanahu watacaala baan dareemay buu yidhi wuxuu yidhi aayaddii markaan dareemay buu yidhi ayaa wuxuu yidhi alla kacabsigaygii igu soo noqday wuxuu yidhi waxaan dareemay ilaahay inuu ii digayo ilaahay inuu aniga si toosa igula hadlay aayadda wuxuu yidhi waan dhaqaajiyay baabuurkii waan dhaqaajiyay gabadhii sii eegaysa albaabkeeda sidii ugu ballaqayan baabuurkii iska dhaqaajiyay buu yidhi raggii baan u tegay buu yidhi aan la ballansanaa ee wiilashii maaragtay wadaadada ahaa wuxuu yidhi halkiibaa wadaadadii iyo shuyuukhdii meesha joogta ay noo khudbadeeyeen ee la sheekaystay la hadhadlay wuxuu yidhi hadalkooda anigu lama socdo wuxuu yidhi waxaan dareemayaa wuxuu yidhi waxaan ka fikiraya wixii maanta dhacay wuxuu yidhi waxaan dareemayaa buu yidhi dareen ah inaan ahay qofka adduunka ugu nasiibka badan ugu farxadda badan wuxuu yidhi markaa farxaddaydu waxay ka imanaysay dareenka ah inuu ilaahay subxaanahu watacaala fitnadeedii iga qabtay gabadhani inay ii yeedhaysay buu yidhi oo ay rabtay inay ifitnayso
إلهي إنه توبت ديدي ماركتي إيو إن إلهي إلاليي ماركتي إن إجا إلاليي فتنة ديدا سببتو أه آيات دان أيا سبب أنه قطي ريكورد إيو معناها ولي بقى آيات داس إيحان بارسان تحي وحي لي كدب مركي آن ماشي استراحة دي تغي رقي ماركتي شاكيستان إيه وحي لي علماء دي قطبة ديسي وحي لي آن يقول لما بچو غبان يد ديد وحكم مغانتي بوير وحي مانتا دعي سيدي قلبي إله سبحانه وتعالى قبلني فتنين سي إله إيقا قبطي أيا وحي لآن آذو قفر حسنا حي وحي لي مركا وحد عذي بويري إن أي قبلني وحي لي أي سمي سي إن أي وحي لي قبلني مدى كدب بدور عشا كدب وحي لي تلفون أي إي صدرتي قبلني ومركا قراء وحي سوي ديني سان نينك وحي سلا ذهي أذوق أول لعقل أو إن ماذا حافظ أول نمي كغور يوضان نينك نينتاد أويا داي كاد قاقي إيه كل هذلن إيه كبسو إيجن إيه كقيمة إنن محوها قبلي وحيد مركا وجبني سو إسعن عناي سو حناق صنط هاي ومروجي سو مركا قبلني وحيلا هاي سدابة أذقو أه قبلي كلي حافد كتير أقول عكت بدنا ما جرنا سا يعني أقول قيمةها بدنا أقول عكت بدنا سدي وكاجة شيء سدا إنما ذكر هو بكل رياضة إنا مرت هالمرأة سو إيه كتير نكاد أويا داي إيه كاد قاقي محوها وحيد قبلي مروج يا حناق يا مرت عيل أيها هي halka markay arintu marayso wuxuu sheekhu u maaragtay in xusuusinaya xadiidkii rasuulka (alayhi salaatu was salaam) oo rasuulku yiri ma taraktu ala ummati baadi ashadda min fitnati nisaa rasuulku markuu geeriyooda kadib dhibta in ummada soo gaaraysa waxa ugu badan buu yiri fitnati nisaa wuxuu yiri kadibna waxa dhacday gabadhii inay isweydiiso ay istiraahdo ma ninkan aan labada riyaal ba isaga dhan qiimihiisu laba riyaal ahayn أيا كن عي أو كاتجي أذا أويرنا يا كاد قاقي وكل هاد لوايي عدقوا إن أنت هير كما رح تحافظ وقول لعكت بدن أبها مليونيري هاي ماني كاسس كاد قاقي أي استري إن أنت وحي سويدي سي تلو نين كان محو كاركي تلو ميادا قروح بدنا ويدي تلو مسمع عدا هذا أي وح كم مقلة تلو حكو جوي مواي وادقوا أويرنا نين كان وحليان وحقي ما لهين لبا ريال حتى أن قيمه سوء هين بستري أيه تري أيه أبا أنا جا أو مليونير هذا أو أبا هاي مليونيري هيو إن ماذا حافظ دارنا ميقول ريانا ينبو إداي سوء أو إن أنا ياري بابور كيس حول إيش شبان سوء أو تا مركا تلو محو لكن إداي محو إلى هالدواي محو كان أيه استري قبل دي عقدة نفسي بابا قشة واحد استريني كان وحو كقولنا عي كور كان waxaa la yiri telefoonkiisa bay raadisay buu yiri sheekhu waxay tiri telefoonkiisa markay heshay bay telefoon u dirtay alo assalamu alaykum wa alaykum assalam mahabal ba ha wa tuma wa heblaayo qab uu ku dhigay telefoonkii kadib wuxuu ka soo saaray sim kaarkii uu jajabiyay iska tuuray nambarkii uu bedelay muxuu is ilaalinaya ninkan isu ilaalinaya wuxuu isu ilaalinayaa fitnada dambigaas iska ilaalinaya waa ninkan waa ninkan toobada keenay masha allah tabaarakallah marka telefoonki sidii buu tuuray nambarkii sidii buu tuuray waxa la yiri gabadhii sheekhu wuxuu yiri markii dambe waxay sameysay inan ay ninkan dhalinyarada awalaalayhiin ayay raadsatay inantii bay saaxiib la noqotay inantii bay muddo is yaqaaniin inantii markay kalsooni isku yeesheen ay muddo is yaqaaniin ay saaxiib wanaagsan noqdeen ay xiriirkoodii maaragtay uu dheeraaday ay isku kalsoonaadeen ayaa waxa ku tiri walaalay gacalisoy walaalka ayaan u baahanay inaan la hadlo walaalka maalin baan u yeedhow iga cararay walaalka muxuu igu arkay miyaan la fool xumahay ma waxa weeyaan miyuu iga heli waayey ma sumcaddaydu wax ka maqlay walaalka inaan la hadlo ayaan u baahanay wax kale kama rabo keliyana su-aasha weydiiya maxaad maalintii anoo ku yeedhaya iiga tagtay ayaan rabaa inaan weydiiyo walaashiisi waxa ku tiri waaye waan ku weydiin doonaa waa loo weydiiyey wuxuu yidhi ma rabo inaan la hadlo qofka qofta inaan la hadlo ma rabo halkiiba maaragtay gabadhii walaashii ku celcelisay waxay ku tiri waa niyow inantan hal mar telefoon inay kuusoo dirto oy su-aasha aad ka qancisid bay rabtaa inanta waxaa laga yaabaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala towbadeedaba kaaga dhigo adiga sabab oo sababtaadaba ay ku toobad keento markaa waxay yidhi markay kelmadda walaashay igu tiri ayaan idhi buu yidhi bal waa hagaagi haddaba telefoonkayga soo sii nambarkiisii baa lasoo siiyey way la soo hadashay waxay ku tiri in walaalow waxaan rabaa in aan ku weydiiyo in su-aal su-aashaasina maalintii caynka ahayd ayaan ku yeedhaya ayaad iga dhaqaaqday waxay ku tiri in
anigu bay tiri wax xumaana ma sameeyo, inamana saaxiib lama ihi, dhibaato kalena ma sameeyo, in wax xiriiraho khalada amba dambiyana ma galo, laakiin waxa aan jecelayuun inaan show off sameeyo, aan istustusa un dadka, ayuu ma jecelahay. Laakiin ma ihi qof maaragtay dadka ina saa inamada u hor hor mara oo aan istusa mooyaani, dambi kale ma galo, cidna xiriir lama yeesho, cidna la kala ma hadlin inamada. Laakiin adiga anoo ku yeedhaya oo ku jira xilliga waqti yani shaytaanka iga tanbatay ayaad soo hormartay, deedan waan ku yeedhay markaa, laakiin waa adiga dhaqaaqday. Maxaa dhacay mafool xum adigu aragtay? Ma maxaa hayday masumcadayda ayaad baqashay wax maaragtay inaan qof xuma ahay? See wuxuu jiraa ilaa maalintii hadalkaas maaragtay ayaa igu taagnaaya. Wuxuu ku yidhi walaalay, in ilaahay bay igu og runta ayaan ku sheegaya, waayo bay ta runta ii sheeg. Wuxuu yidhi markaan ku arkay waxaan iloobay inaan wadaad noqday, inaan maganasa diintii xaggeedii diintii aan usoo jeedsaday, inaan salaadaydii tukaday, inaan khamiiskii gaabsaday, inay sunnadii iga muuqato, inaan rag shuyuuqa maaragtay la u socdo, wax walba oo toobadayda ku saabsan waan iloobay buu yidhi. Wuxuu yidhi deedna waan isku dardarsama, waa khalkhalay buu yidhi. Khalkhalkan khalkhalay buu yidhi gacantayda ay ku dhacday rekoordkii markay ku dhacdayna aayadda qur-aanka ah ayaan maqlay. Aayaddii buu u sheegay, aayaddii markuu u sheegay ayaa waxay tiri haa, marka wuxuu yidhi aayaddaas waxaan dareemay inay aniga ila hadlayso. Aayaddii markaan dareemay buu yidhi inay aniga ila hadlayso. Wuxuu yidhi waxaa timi marka in aan sidaa kugu daayo oo aan kaa dhaqaaqay. Wuxuu yidhi marka in sidaasi ayaa keentay buu yidhi inaan kaa dhaqaaqo. Ilaahay baan xasuustay aayaddaas markii aan dareemay inay ila hadlayso. Kadib wuxuu yidhi fitnadaas ayaan maaragtay ka cararay, kadibna fitnadaadan ka cararay, dee markaa saasaan kaaga tegay. Gabadhii hadalkiisii way ku qanacday, waxay tidhi way ooyday markaa intuu isagu la hadlayo, way ooyaysaa markuu sidaa ku yidhi, way ooyday. Markay ooyday baa sidii caruurta ayay u ooyday buu yidhi. Kadib markay ooyday wuxuu ku yidhi in waxay tidhi ilaahay baan markhaati uga dhigayaa, adigana markhaati ayaad ka tahay saacaddaa laga bilaabo inaan toobad keenay. Inantii markii kadib waxay noqotay inan diintii maaragtay iyo dacwadii usoo jeedsatay madrasad ambadaar dumarku leeyihiin oo islaamiya maaragtay ku xidhmatay in meesha madrasada markii dambe u noqotay mudiiradii maamuleysay, lacagteedii ilaahay siiyey iyo hantideedii ay maaragtay ku bixin jirtay dacwadda iyo diinta ilaahay. Inantii sidaa markay ku toobad keentay ay muddo maaragtay sidaa ahayd, inankiina maasha allah tabaarakallah ahaa, in xidhiidhna ayna lahayn, qof walba meeshiisa ilaahay uu ku cibaadaysanayo. Muddo kadib inantii inankii telefoon bay usoo dirtay, waxay ku tiri hebelow hee. Wuxuu yidhi waxay tidhi waxaan aada noloshayda soo gelisay farxad iyo nuur iyo towbad, alla ka cabsi, intaasoo dhan ayaad sabab u noqotay noloshayda inay soo gasho. Marka walaalow adiga mooyaane anigu ma rabo nin kale inuu zawj ii noqdo, arintaa ka waran. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buu yidhi in walaalay arinta aada dalbanaysa waa arin mustaxiil ah, waa wax aan dhici karahayn, sababtoo ah anigu ma haysto shaqo, ma haysto maaragtay mushahar, ma haysto guri, ma haysto wax leel waxaan ku heli karaa oo kugu guursan karaa maalinka maanta ah ma jiro. Waxay tidhi in markaa inantii in adduunyada wixii adduunye ahaa aniga iida, aniga ayaa xaggii adduunyada maaragtay inoo haya, adigana insha allah tii aakhiro ayaad inagu badbaadin doontaa, adiguna aniga tii adduunyada ayaan inoo hayaa. Wuxuu tidhi inankii sidiibu inankii ay inantii inankii ku qancisay. Kadib waxaa dhacday inankii inuu reerkiisii u sheegay inuu gabadhaa rabay inuu guursado. Reerku ilen waa reer lacag lehe, intaasoo qof baa loo diray oo muddo ayaa laga daba wareegayay labada waalide inanta inay maaragtay inantooda ay bixiyaan ay ninkan miskiinka siiyaan. Kadib waxaa dhacday inay reerkii akhiiran ogolaadeen, ugu dambeyn inay reerkii ogolaadeen. Kadibna maalintii inanta loo guurinayay ayuu inankii isagiyo aabihii ay soo galeen gurigii weynaaye qasriga ahaa. Gurigii markuu ganjeelkiisii kasoo galay ayuu inankii ooyay. Markuu inankii ooyay ayuu aabihii yaabay, ayuu ku yidhi aabbo maanta waa maalintii farxaddaada, maxaad la ooyaysaa, maxaa keenayba inaad ooydid maanta oo kale, sideed u ooydaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi aabbo waxaan ka ooyayaa labadaydaa lugood waxay isideen, waxay ii qaadi karayeen amba ii sidi karayeen amba ii hogaamin karayeen gurigan aniga oo macsi.
كدورانيا مالين تينا تو إيادي لكن إلهي وحنوغو مهدقا مانتا لبضا إذا اللوغود إن إي سيدان قريغن أنيغو أو كوغاليا إن آن قور حلالا إن أنتا آن كوغور سدو أو آن كلا صوبحو زوجد آن كوغور سدي إلهي وحيرا لقنينيي مركا شيخي وحيري سبحان الله إن إنكي إيا إنانتي وحي نقضين لوقف أو إلهي توبدو دي ماركت ما شاء الله ونقطي لوقف أو إلهي وحرى لك النقض ماركت إنت تدكو أركيان ما شاء الله تبارك الله ولا نزكي على الله أحدا ماركت تدفي عن أه تدين تي إلهي إيا دعود إلهي كو مشغولة قور كودي وحي نقضي قور وناكسن وهير قلي ما شاء الله وحي نقضين إنكي وحي نقضين نين قارق قروح بضن أو ماركت قالي أو موديل كو قدن بيسي أو وطا قوري وناكسن أو قروح بضن دقن way gabadhan waa gabadhii hantida lahayd in diintoodii iyo dacwadoodina ma sha Allah sidii bay ugu sii wadeen guurkoodii ma sha Allah saas ugu hirgalay caruuro maaragtay wiilal iyo gabdh isugu jiraba Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku arzaaqay marka sheekhu wuxuu ino sheegaya aayada ah waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh yaani subhanallah ina kan inantan iyada oo dambi ka rabta oo macsi ka rabta ayaa u yeeratay cidiba may arkayn oo awoodi karayay laakiin wuxuu u daayay man yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja ilaahi darti ayuu u daayay alla ka cabsiga aawadi markay aayadu u shidmatay ayuu ay aayadu leedahay dadku ma waxay moodayaan inay mu'min noqonayaan oo iimaan maaragtay anba alla rumaysi keenayaan oo aan la fitnaynayn oo la imtixaamayn aayada noocaas markuu maqlay ayuu fahmay waxaan inay fitna tahay تبدا ترى سيدي بوغتغي إلهي سبحانه وتعالى وحو قبدل إسلا إن أنتي أو شرف تيدي إيا قروح ديدي إيا دين تيدي نوضتا إسلا إن أنتي أو توبت كنتي إسلا إن أنتي أو مال كيدي ماركتي إيا ذو ديار أولا أو زوجت حلالة أو نقطي أو أوريدي سي نقطي أو أولاد إلهي كرسيي رقيد دمر بقى مركا قصدا أنا وحنوكي على هاي إلهي سبحانه وتعالى وحنوكي هاي قفك إلهي وقتها وحاد تعيش هاي باتشرة وقلبك أبو تعلي لكن إلهي هداد وقتك تد ووحاس وقاد أكتئنا وهي وح إلهي رالي قليل سبحانه وتعالى درتي سوحا دود يسد إلهي وحك خير بضن أيو إلهي كوكو بدليا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا صدق الله العظيم استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه في أمان الله.